weeradani ayaa idin sameysay qiimo dhimistaas oo aad u ballaaran iyadoo maalmihii ciidina ay fooda inagu soo hayaan guryuhuna ay mudan yihiin in aad loo qurxiyo ha ka maqnaanin alcamuud home decoration decorationkiyo ayuu nooca iyadoo aanu qiimo dhimis ballaaran ku samaynay oo aad u bogi doontaan insha allahu biidnillaahi kariim sugannahay waa branchiga koowaad ama qaybta koowaad ee meherada alcamuud home decoration sidoo kale haddana waxaynu soo wada eegi doonaa qaybta labaad ee meherada alcamuud home decoration oo ku taala dabaqa saddexaad ee tiyaatarka magaalada hargeysa nakeena waxaan ugu bishaareynaynaa dhammaan bulshoweynta reer hargeysaha ee caasimadda somalilan in carwada camuud home decoration ay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran taasi oo ay ugu talagashay maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya ee quruxda badan guryuhuna ay mudan yihiin in aad loo qurxiyo si farxadda ciidda ee maalmahaasi aad uga faa'idaysato gurigaaga qurxintiisa alcamuud home decoration waxaa idiin diyaarisay agabka kala duwan sida daahyada roogaga fadhiyada iyo sidoo kale duraaxadaha waxaa intaasi dheer inay alcamuud home decoration ku hayso dhikoorkii guryaha ee qurxinayay haddaba ha ka maqnaanin ka faa'iidayso quruxda ay kuu diyaarisay iyo qiimo dhimista sidoo kale ay la diyaar tahay carwada camuud home decoration wixii faahfaahina intaasi dheer waxaad kala soo xidhiiri kartaa taleefanada iyo ciwaanada shaashadda ka muuqda